وزير كحجان كوزارة قرشيتا قرن كسومال لان إنجنير حسين إبراهيم بوني هي جواب ذاك بحيي هذا لك سويلي قدوميها حسب معارض كي وطني مدن عبد الرحمن عرو كواسي ولحري لي تقها وحبر الشدا قدومي عرا شيء إسكارا حكومته أي ترى ديرادة أسيسي قبل كقبيلي قدومي حسب معارض كي وطني أو تقضي وحبرشين يوتوبيا كهلني كل دليله إنسان بيجي يقول بدنا قبلي لسي قبلي نظام كان هرتا وزارة وحبرشة دي وزير كا بروفيسور ياسين فرطون وكو قيبيي تقضي وحبرشة ونظام كي يقول عدالة ديسنا انت ندقي هلين محايا لي وحلقو استيي اما بلقو سنتي ان قف وليبا يدرجة دي سوكو هلو سامي قام بحقوق قودهان قبل ده سامي بالوغو كلا غيبي سومالي لان يديغانا ده سومالي لان مركي لقيبية قبلي انتي لسيي دي با وحلوغة سوچار قدوميو ملاق قبلي سيكالو كوها يستاهي قبلي نوا ديغان اما با قبل كمي ده سومالي لان وحاني قبل ده كلهلي نحاقو مالها وحي اي حاقو ياشي ديغان هان اي كوها شي قبلينا دي با وحلوغة سوچاري وزارة دورنتي وغة سوچارتي واندام كي وغو عدالة ديسنا waxaan arkayna gudoomiyuhu lahaa labada gobol ee Sool iyo Sanaag saamiga ay Puntland ka heleen ayaa ka badnaa kii Soomaaliland ka heleen asxaabta siyaasadda ama asxaabta mucaaradku waxa runtii waa muraayad ay xukuumadu iska daawato wasiirku xigeenka oo hadalkiisa sii wata sida oo kale waxa uu ayagana si gaar ah ula hadlay isla saraakiil ka tirsan isla xisbiga wadani waxaan arkaynay xogayaha xisbiga wadani oo gudoomiyihii saruntii ay goob wada joogan ayaa madaxweynaha iyo xukuumadiisa markii ay waayeen waxay ku dhaliilaan ayay ku dhaliilayeen wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii iyo dib xoreyntii dalka mentalitygaasa ku qufl doorashaynu galnay xul iyo xor iyo xalaala oo ku saleysan hal qof iyo hal cod madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ragii la tartamay bonus ku dheeraa waxa weeyaan ilaa iminkana dheer yahay wuxuu ka soo qayb qaatay ama hormood ka ahaa halgankii weynaa ee dib u xoreynta qarankan wuxuu ka soo qayb qaatay oo ku soo guuleystay inuu Soomaaliland ay noqoto dal madax bannaan oo qarannimadiisa iyo calankiisa runtii ka dulbabado wuxuu ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalkan oo kaalin mug leh uu ka soo geystay isagoo lead dawladda ka ahaa wasiir daaxiliga ahaa iyo wuxuu sidoo kale ka soo qayb qaatay nidaamkii hubka dhigista beelbeelaysiga nidaamkii dimuqraadiga looga soo guuray maantana bulshada reer Soomaaliland markuu doorasho u soo istaagay waxay codkoogii ku siiyeen madalka hoggaamiyo horumar ku hoggaamiyo Batri Koosar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa.